نبض قبطان وانا دين نسول لوينية وحن دين لوذاقي موضوع عن إسلاه هاي آدو مهم النووية هاي مرك الله في ريو باهدا عن أقابنو إنا ينقونو أمد جرته سينا سعون كرتا طبعا إنا جرتو ما أتيس أما أتيس عن كرتو وحي أباهانت هاي هي حجوين أما شروضا سأدرتيد سأنا فلينا أما نوجه من شروطها أنو نقوم كرنا دد بوحين كرا أيها موضوع الربعين هذا اللي هو ذا صوت إيه وقصبتي إن هذا أنت أنا الموضوع عاجلين أيها الربع إن سؤال ترى عن سويدينه سو دنا ويا شو أما معنا ويا شو وحنك هذا اللي يسأل ويسأل فهم لهين إن أيها سؤاله محين نقول لها أنا هاي أما أو هي للا أنا هاي إن دقنا شو أمة ديت أمة دقن ون لو عبسن إن رجدي نمر مركة دمبيسة أي نقطة متسي بضن محين نقول أنا هاي أمة عين كاس محين دقنا شو السياسة ديت أقول أنا هاي هو بروسيس نولوليد أما السياسة ديت أو وش اللي يسكو سيدي أو صعودة أو generation by generation ka dambeeya u shee isku sidii karo oo raja abuuri karo oo cidina qof qofna qofka kale aan u baahneyn inuu ku tirsanaado suu u helo yaani riyada siyaasadeed uu leeyahay seena u dhicin environment ay ka soo caafimaad qabo maxay u laanay deganaasha dhaqaale oo faqriga faraha badan iyo baahida faraha badan iyo ummada tan haajiriisa wadanka ka arar wadamadii ka arareysa in baahi dartiid iyo in faqriga dawliga ah manaashaha farabadan maxaan u laanahay wax buuxiye oo in qanciye ummad isku filan oo bulshada ahaanti isku tiirsan oo dhan walba ka tiir ka dhameystiran oo kiiga saxsan isgarab taageysa ka qaldan qabanaysa maxaynu u laanahay baraaru ummadeed maxaynu u laanahay mid cilmi maxaynu u laanahay ummad يعني تلمامه هنو عاله أنا سربرايز كأهيني واحد دون كجرو بلي آذن كله هو تلاقى رأيه ما دام أي تهي محين أول عنه هذا واحد جرت نم عضف ربضان وإلى هاي نسي ما ربا إنا صدح كسوه وآد آد يد مهم وا إن أد بلي آذن تهي وبشر كاردي جاي ونوع عاق روح ضبضان لها أقل جو ناكسن لها قاب كاب روح ضبضان وحو أركي لاميا بابور ثمرة يسك يعني كل يحنا يي أن حويا أن هين وحكا لي وإله وح تاسنا وحي تاني معدا يعني معد إله لو ما ذي وقرف بضان تاسي وكو لبا إن قف كي نصيب له إن أم مسلم كل جاي وأذوق أتكمتها هي أو إلهي وكرامي إن قف مسلم نطه وأنا معد كلام صدح نظام دولي إلى هاي إنه كسيء أو ضد غير كي مانت أي نسيج ولا أي سنة فلسطين أنت وقلا أي نسيج ولا أي إن نظام دولي هذا شيء وأوح إلى هاي اللغة ما هذه وإن بعدين عادي هنوي صدح هذا إن بعض هذا كوكو بنين سوق كوبي أي إلى هاي كوكو الله ذي سوى إن معك عقلي مركا إن بعضها سيد وقف عيدي سيد وهذا وح هذه الله جربا إن ما دام أنت المامي إنه حويان كدوي حويانك إلهي واجبك كما ديجين إنه يعني هو واجبك إلهي كم قسمين أديك لكن واجبك صاري إن واجبك فليسو أيه كحنا يحقا إن هذا شو وي هذا سؤالها سان وجوه منه وحنو بهنا سح الله هلو أيه صوبته تهاي صوبته سؤال إسكو يدينين أيه إن حل هلو دبعتوين كان فراح بضن أندمات كلا هيد ووقت أي صور لماني أنا اللي جرنين عبسيدو أي فرقاد وفربضانت هاي رجل أنت يعني رجل أنت أي جرتو سلو الضبورو أي يوقص بي إن الموضوع كان يلو ذاقو وحلو يه وحن كرق صغري محاك الحياة تاريخ ذا إيه إسبدلك طبعا تاريخ ذوان أبنهي و تاريخ وحقيتهي ووحب لي أذن كسمعيه يعني هي ماها وححويان كسمعيه ما أما
taariikhda xawayaanku soo maray sidii dinosaurs oo kale ma aha iyo wixii la halmaalay ee paleontology iyo geology wax loogu yeero oo dhan ma aha laakiin taariikhdu waa mid ka duwan oo bini'aadamku uu sameeyo sidaasuna taariikhdu yahay saacadda aan la hadlayo iyo wixii ka horreeyay dhan baa taariikh layda waqtiga hadda aan la hadlayo dib maqlaysaan iyo wixii ka horreeyay ayaa taariikh layda siduu doonaya u dhaco marka saameynta ay isku leeyihiin taariikhda iyo isbedelku waa wax mawduuc caawa ka hadlayna uu yahay si loo helo si jawaab loogu helo su-aalihii tirada ahaa iyo qaar fara badan oo la xidhiidha si jawaab loogu helo ayaa inaan fahanno labadan qodob oo insha allah waan kusoo gunaanidi doono qodob saddexaad oo ah runtu waxa ay tahay sida ay labadan qodob ee hore ee ahaa taariikhda iyo isbedelku ay saameyn isugu leeyihiin oo xidhiir uga dhexeeyo ayuu qodobka saddexaadna labadoodaba xidhiir ka dhexeeya labadoodaba xidhiir bay runtu la leedahay runtu taariikhda xidhiir bay la leedahay oo taariikhda waana bedelaa oo dabcan taariikhda waxaa sameeya cidda guulaysataa samaysa cidda laga guulaysana waa laga sameeyaa sidii loo rabo oo cidda guulaysatay sida ay yacnii ugu daray ugu jirtay ee iyadoo ay rabtay ee iska dhexarkaysay taariikhda u samaysa maadaama ay samayso taariikhdu ay tahay wax laba bedeli karana in aad ka run sheegto ood ogaato taariikhda aad ka hadlayso ma runbaa mise waa been saameynta runtii taariikhdu ay isku leeyihiin halkaas weyn isbedel haddaad u baahan tahayna inaad isbedelka aad samaynaysa ka run sheegto adigoo ka guweeya kasoo dhaqaaqay akhriskii taariikhda aad ku samaysay wixii kaaga soo baxay inaad ka run sheegto ayaad halkaabay haddana runtu ay raad ku leedaho saddexdaa saasay saameyn isugu leeyihiin waxaa la yidhahdaba runta iyo labadan qodob sidaay saameyn isugu leeyihiin ayaa ah maadaama ay erey baa jira la yidhaaho aragti oo marra run noqon kara marra been noqon karo oo wax qof bili aadana maankiisa ka yimida ah laakiin runta waa waxa kaliyaatee fixiga ah inaan isbedel lahayn in haba yaraatee isbedelin lana bedeli karin isagu qofku dusuu doonaha oo akhriyo laakiin aan la bedeli karin waxa kaliyaatee la bedeli karo marra run noqon kara ama loo eegeysiin karo waa aragtida ama ra-yiga qof u leeyahay haddaba waxaan isku taageynaa si aan u fahanno taariikhdu waxa ay tahay si isbedelka aan u baahannahay uu noqdo mid ka turjuma ama buuxin kara baahida aan qabno haddaba taariikhdu waxa weeye sidaan tilmaamay waa ficil bini-aadamku uu soo sameynayo oo laba weji leh mid positiifa iyo mid negatiifa kan positiifka ah waa kan qofku uu generationadan dambe xitaa ay ku dhiiran karaan iyagoo dhiiranaantaasi ay ka helayaan farxad aan dhammaad lahayn oo aada u fara badan maadaama ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin dadkii ka horreeyey ay ka mid ahaayeen raadka quruxda badan ee ay uga tegeen ee u sahlay iyaga maanta qaabkay u nool yihiin ayaa waxa ay ku faanayaan iyaguna ay dhiiranaan intii in ka badan si u sameeyaan ay ugu dhiiradaan waayo waxa looga tegay baa wax qurux badan raadka taariikhda wanaagsan ee positiifka ay leedahay kaas weyn oo dhiiranaan buu dhalaa laakiin waxaan ka hadlayna qodobka hadalkiinu caawa u badan yahay waxa weeye taariikhda inta qaybta negatiifka ah oo ah dadka mahadho ku noqday mahadho ku reebay haddaba taariikhdu waxay ku bartaa cashirbay yacnii ku noqotaa si aad waa markaad wax akhriyay si aad noqoto qof taariikhda soo akhriyey wax kala soo baxay raba inuu dhaliyo natiijo dadka oo dhan ay mahadiyaan kuwa maanta jooga mooyaane iska daayiya kuwa beri maalin dhalan doona ee 30 sano 40 sano 30 sano kadib dhalan doona waxay ugu mahadnaqaan ninkii jaamac ahaa ninkii cali ahaa ninkii cumar ahaa taariikhda uu sameeyey midda la mahadinayo ee ilaahay ka sokow cidda loo mahadinayo isaga ay tahay raadka uu ka tag ayay noqotaa marka waa marka aad kala soo baxdo casharada aad u baahan tahay taariikhdu waxaas ay ku bartaa nolosha ay ku bartaa ummad aan taariikh lahaynina uma jirta maaha marka taariikh dabcan maadaama ay process nololeed qaab dhaqan ummaddu ay u nooshahay ay tahay negatiif iyo positiifba way leedahay marka haddii qaybtan positiif negatiifku ay noqoto wax dhaca dadka dambe ee maanta joogi waa inay kaga daydaan taariikhdii hore ee dhacday haddii aad tahay waxaa la yidhaha haddaad hogaamiye taho waddan aad hogaamiye u tahay ama bulsho hogaamiye aad u tahay waa inaad akhridaa taariikhda dhacday
dadkii adiga ka horeeyay ay sameeyeen ama dad kale oo maanta kula mid ah adduunka joogi ay sameeyeen raadka ay ka tagtay raad xumada ay ka tagtay dhibaatada ay abuurtay mugdiga ay abuurtay ee mahadhada ku noqday ee wadamo dhan ay burburisay meel laga soo qabtay iyo si loo yacnihi xal loogu helo wadanka iyo ummada la leeyahay ficilka keenay waxa weeye wax maanta jiray dadka qaarkii sameynaya weeye marka hoggaamiye markaa tah haddii aad sameynayso dulumkii shalay wadan burburiyey oo soomaaliya ka mid ahayd burburiyey suudaan burburiyey itoobiya maanta balaayadu ay ka taagan tahay yemen ay burburtay waxa dumiyey wadamadaasi waxeerka ka soo dhacay maayne waa qaabdhaqan madaxdii shalay joogtay ay sameeyeen waxaa loo baahan yahay qofka maanta jooga ee weli fursad haystana inuu akhriyo wixii wadamada burburiyey haddii aad sameynayso weli aad sameynayso waxay u muuqataa qofkaasi inaanu taariikhda weli akhriyin ama diyaar buu ahayn inuu akhriyo marba haddii ficiladii wadamada burburiyey uu sameynayo waxaa muuqata inaanu qofkaasi ama akhriyin ama diyaar buu ahayn inuu akhriyo casharada lagala soo baxay wax lagu bedelo taas weye marka haddaba waxaa la yidhaahaa cidda anan those who do not know the history we are doomed to repeat it dadka aanan taariikhda waxba ka baranin ama aanan aqoon u lahayn ama waxba aan kala soo bixinin waxay ku xukuman yihiin inay tii ku celceliyaan taariikhdii mugdiga ahayd ee dadka qaarkood ay sameeyeen ee ahayd inay wax ka qaataan ee cashar ka bartaan waxay ku xukuman yihiin iyaguna inay tii ku celceliyaan maadaama ayna akhris badan wax akhris oo taariikhda la xiriira ayna sameyn iyagoo arkaya ficilada noocaas ee taariikhda ah dadkaas sameeyey sababta uu ahaa in wadankaasi uu burburo ama muddaas taariikhda yani jiritaanka geographical ahaan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed mid bulshoon intaba ay safxadda ay ka baxaan marka saasaa loo yidhaahaa dadka aanan taariikhda akhriyin ama aanan aqoon u lahayn ee wax kala soo bixin waxay ku xukuman yihiin inay tii ku celiyaan si kale haddaan loo yidhaaho waxaa la yidhaahaa those who do not know the history won't improve the present kuwa aan waxba kala soo bixin taariikhdaa dhacday ma suuragal ma aha inay isbeddel ku sameeyaan waqtigan xaadirka ah dabcan waxaa la yidhaha taariikhdu waa tan jaan guysa dabcan taariikhdan adaa sameynaya oo maantaad sameynaysaa oo taariikhdu haddana mustaqbalka way goysaa way jiiraysaa mustaqbalka iyadaa hogaamisa waqtigan xaadirkana taariikhdaadii hore ama taariikhdii ummaddii ka horeysa ay sameysay ayaa adiga raad kugu leh ama positive kugu yeelan kartaa ama negative kugu yeelan sidaad u akhriday ku xiran tahay marka waxaa la yidhaha taariikhdu mustaqbalka iyo waqtigan xaadirkaaba iyadaa jiiraysa cid walba yani wala soo baxdo waxay u baahan tahay ayay ku xiran tahay haddaba isbeddel marka aad u baahan tahay waxaad u baahan tahay inaad qof inaad noqoto qof taariikhda akhrin karaya haddaana taariikhdaada akhriyin waxaad u ekaanaysaa noocaas haddaba labadana ereyn haddaan tilmaamay saameynta ay isku leeyihiin iyo raadka ay isku leeyihiin waxa uu yahay marka taas weye inaan fahanno ujeedada aan rabo inaad ila fahantaan ood waxay noqoto in ummaddu wax ku qaadatana sababtaan u akhriyaya taas weye haddaba waxaan imanayaa qodobkii ugu dambeeyey ee isleeyahay waad ku soo gunaanadiisaa mawduucan isaga oo ah sida ay runtu saameyn ama raad ugu leedahay inaad taariikhdaada akhrido kala soo baxdo waxa adiga ku anfaca eed u baahan tahay la xiriira noloshaadan haddaad u baahan tahay iyo mustaqbalka intaba si ay cashar ugu noqoto oo adigu aad noqoto mid beri ka maalin la mahadiyo inaad ka run sheegto waa muhiim taariikhda inaad ka run sheegto waa muhiim isbeddelka inaad ka run sheegto waa muhiim haddaba labadaa maadaama ay muhiim yihiin inaad ka run sheegto waxaan u baahannahay inaan fahanno horta runay maxaa tahay runay adigu shaksiyan maxaa tahay runay maxaa tahay waxaan isleeyahay runay waxa ay tahay waa dareen bulshadu ay ka midaysan tahay oo ku jira social contractiga bulsha ay leedahay oy isla wada ogoshahay qof kastoo bini-aadani meeshuu doonaya ha joogay la isku wada raacsan yahay runtu inay tahay waxa qofka kastoo bini-aadani anfaca waxa qof kastoo bini-aadani u baahan yahay iyada la-aanteed uusan noolaan karin ama noloshiisu ayna u ekaan karin sida uu rabo haddii run la waayo marka waa heshiiska contract ee bulsha.